iyadoo horta sidaas aanu maanta cabdimaalik musool doon xukuumadda muddadeedii dhammaatay ee waxa ka yar 7 cisho ay u hadhsan yihiin iyadoo sidaas aanu cafisba ugu weydiinayno markii CID-da laga wareejiyey ee xukunkii daalinimada ay ugu dhacay ee mucaamaladaysna ee dabeetana jeelka dhexe lagi dhaadhiciyey ayaa isna wax u gelayay blog ee anna blog si baan gelay cabdimaalik musool doon halkaas aan isku baranay runtii markii hore anigu tilmaantii aan haystay iyo qofkii aan ka aaminsanaa iyo qofka aan u tegey waxay ii noqdeen laba kala fog. Waxaan u tegey nin odaya, waa nin diin leh, dhaqan leh, akhlaaq islaamnimo oo aad u qurux badan ka muuqato. Malada waxaa laa jid ma la marta, jidan ma la cunto, jees ma la degtay. Meel rag isku barto halkii ugu adkeyd baan isku baranay oo jeelahay, waana meesha aan isleeyay qofka bini'aadamka halkaa qofka isku barato barasha kuguma seegin. Oo sida maanta saxaafadda aad kaga warhaysaan xabiis jeelka ku jirta uu sakrifaysgareeyey inuu u fududeeyo, intii aan ku jirayna wuxuu isku dayayay cabdimaalik. Waxaa laga yaabaa tirada guud ee jeelku inay marmarka qaarkood ay noqoto 643. Cabdimaalik wuxuu isku dayayaa 643 qof inuu ka saaro meesha isagoon xoog iyo xabad midna adeegsanayn, laakiin qof walba isle wixii awooddaada u qabo wuxuu se ka doorbidayaa isaguna jeelka kusii hadho. Sheekh cabdimaalik musool doon, horta maanta aanu weyn cafis uma weydiinaya xukuumadda, balse ilaahay baan cafis weydiinaya, sababtoo ah cabdimaalik musool doon xukuumadda waxaa uga uray cadar ama buskud ah af muslimni af galba waa lagula hadlay, dhaqan iyo diinba waa lagula hadlay. Weli haddana qudaataa maxkamadeheeda mid ka mid intay sii daysay tudanba haddana waxaan jirin ku xukuntay, iyadoo horta sidaas aanu maanta cabdimaalik musool doon xukuumadda muddadeedii dhammaatay ee waxa ka yar 7 cisho ay u hadhsan yihiin iyadoo sidaas aanu cafisba ugu weydiinayno ilaahay baa subxaana watacaala cafis u weydiinaya cabdimaalik musool doon. Waayo xukuumaddu waxay xeerin weyday ilaa qofka bini'aadamkaa insaan baynu nahay, waynu dambaabi karaa, laakiin qofku tuuris ma laha. Xun baa wax lagu dhaafaa dadkii masaakiinta ahaa ee wax tarayay, dadkii abaaraysnaa, dadkii xanuunsanayay, ummadda khalqiga intaa leege cabdimaalik musool doon u adeegayay ee shisheeye ahayn ee muwaadiniinta, cod bixiyayaasha ah ee xukuumadda maanta joogtay xisbiga kulmiya codkoodii ku fadhiya ninkii u adeegayay, macalas waan ka xumahay inay xun xeeriyaan bahay, mayse xeerinin. Ilaahay baa subxaana watacaala sidaa darteed cafis weydiinaya oo leeyahay, ilaahayow addoonkaagaas adigu xaggaaga ka cafi, adiga awood leh, intuu xunaana dambi dhaaf uga dhig. Aniga aqoontayda cabdimaalik musool doon runtii markii CID-da laga wareejiyey ee xukunkii daalinimada ay ugu dhacay ee mucaamaladaysna ee dabeetana jeelka dhexe lagi dhaadhiciyey ayaa isna wax u gelayay blog ee anna blog si baan gelay. 4 bilood iyo 2 cisho aan ku jiray xabsiga dhexe cabdimaalik musool doon halkaas aan isku baranay. Runtii markii hore anigu tilmaantii aan haystay iyo qofkii aan ka aaminsanaa iyo qofka aan u tegey waxay ii noqdeen laba kala fog. Waxaan u tegey nin odaya, malaha dee odayga soomaalidu da-dun bay u taqaanaa, laakiin macnaha oday waxaan ka wadaa waa hogaamiye, waa nin diin leh, dhaqan leh, akhlaaq islaamnimo oo aad u qurux badan ka muuqato. Intan anigu ka ogahay weli waa iskaba koobneyd xilliga aan isbaranay, haddana soomaalidu waxaa laa jid ma la marta, jidan ma la cunto, jees ma la degtay. Meel rag isku barto halkii ugu adkeyd baan isku baranay oo jeelahay, waana meesha aan isleeyay qofka bini'aadamka halkaa qofka isku barato
warasha kuguma seegin. Ninkaas oo sida maanta saxaafadda aad kaga warhaysaan xabiis jeelka ku jirta uu sacrifice gareeyey inuu fududeeyo intii aan ku jirayna aanu wada joognina intaa wuxuu ku odayanayaa kolba mid buu ku xidhan. Wuxuu isku dayayay Cabdimaalik. Waxaa laga yaabaa tirada guud ee jeelku inay marmarka qaarkood ay noqoto 643. Cabdimaalik wuxuu isku dayayaa 643 qof inuu ka saaro meesha isagoon xoog iyo xabad midna adeegsanayn, laakiin qof walba isla wixii awooddaada u qabo wuxuuse ka doorbidayaa isaguna jeelka kusii hadho. Ninku waa ninkaas. Waxaana leeyahay uun jasaakum ullah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abaalmarinaya, adiguna sabir badan yeelo.